waxaan noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay manal oo ay gabadhii ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay Australia. Waxaan leeyahay abti soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda ahay waayo bantaas bay joogtaa maxaa soo dhexgeliyay reer xaasa afar caruur haysta oo ninkii meel walba la taagan tahay wacde amiyaan xishooreyn gabadhu yaa oo hadhowna sheekadii ay ku sii socotay reerkii oo kaga dhabaysayba intii hore daanu runmaan moodayn laakiin hadda I am mad, I am sorry, I know dad baranaya shaqadeeda maaha shaqadeeda way tahay it's my job, god damn it yeah, I am sorry but I think Manal should be ashamed I am so tired of naag Soomaaliya though intaasun hoos unbay u sii socotaa na maxaa hoos unidii sii ridaya hoos naa mid kaloo aan farxad ku haysan unbaad ugu dul tagtaanoo intii yarayd ee aan bal farxad la'aantaasay iskaga haysataabe eh maxaad ugu dul tagtaan oo aad ugu qabsataan imisa inan yaroo qurux badan yurub joogo ay isla duuli lahaayeen maxaa reer xaasa kuu geeyay naayah oo weliba xataa xaasasku way isdhaamaan oo dad baaba intay iskukaasadaan isguursado la yidhahda afar baa loo baneeyay sheekada iyada ahayd every angle aad ka eegto khalad bay ahayd khalad ku sax oo ku sii sax oo ku sii sax bay ahayd markaasaa weliba war stop imano diidna inaan joojino we're tired of joji halkaa ku joji diidna yeah what about gabadha nobody thinks about gabadha kale soomaaliyeed ilaa madaxweynihii baa madaxweyne tahniyad muxuu soo tahniyad oradoo dadka lagu dhameynayo meesha inay yar baashalayto halkaa salaanta askartaadi ka toogatay niyo wax ka qabo intaan shiino culay iyo usoo tahniyadeynayso go do something about dadkii ku doortay lagama fikiro naagta kale soomaaliyeed ninka iyo naagta cusub un baa durbaanka loo tumaayo dadka cusub nobody thinks about gabadhii hore ee caruurtii iyadu haysay ninkeedii laga qaaday oo reedi meel walba lala taagan yahay ninkii I can only imagine gabadha ushiina weli ma qabaa horta gabadhii markaa kolle waxaa laga yaabaa inay caruurteedii un iska kursanayso dee maxay samaysaa yeah waxa weeyu swimming madowga waxa lagu yaqaanaa swimming kama yaqaanaan mogti horyaarheed dee anugu miskiinad baaskaa horta soomaali been hawaasiin miyaan hodayda ku sheegay soomaalida been hawaasiin horta first and foremost congratulations gabadh baa meesha dhalatay gabadha yar waxaan leenahay habar yar eedo soo barbaar allah ku barakeeyo weynow oo wanaagsanow ilaahay idankii taas waa inanta yar laakiin aabaheed iyo hooyadeed waxaan leeyahay oo dee shiine guurkiibuu inoo sheegay shiine wuxuu inoo sheegay gabadh inay dhalatay yaa shiine war sawirkani waaba sawir qurux badan shiine qurux badanaa marka yaa shiine wen abti noomaad sheegin inaad guursatay I don't understand why aad noogu sheegaysan gabadh kuu dhalatay inkastaanu ku faraxsannahay shiine wuxuu yidhi shan gabdhood baa leeyahay oo maasha allah aabe wanaagsan weyo ku faraxsan hablihiiso barwaaqan ka qaaday buu yidhi barwaaqo maasha allah maasha allah waana runtii hablu waa barwaaqo guri hable joogaan barwaaqo haddaan waxba oolin gidaarada hadday jarjaraan oo kariyaan waxbay kasoo dhex saarayaan barwaaqiyo bashbash laakiin dee shiine inoo muu sheegin inuu guursaday sidii gabadhaan abtiga u hay maaragtay ha loo hiiliyo subscription ha la siiyo abti oo aniguna aanu lahaa war ninku wanaagsanaa dee waanigii awalba abtiyaday aad dad wanaagsan weeyaano abtinimadu aad ugu weyntahaye waxaan imankaa wallahi billahi theyare proofing every day dacaayaddii un baan anigu moodaya xataa anigu dadkii wax ka yara dacaydayaan hayo lahaa dee gabadha dee sibaa heestan jacaylka ayo gacantaad saa uga yara salaaxday iyo gaadhigii lagu wada jiray dee ka daabaan moogta laakiin weli waxaasi kaftan baan moodayay sheekadii waa tii iska dintay gabadhiina waa tii la waayay dad meelaha wax xasaraday inay waan arkayay laakiin been baan moodayay iyo dacaayaddii iska sii wadaan soomaaliduna hadday wax qaniinaan ma dhigaan laba bilood bay shaqaan moogta atleast laba bilood bay jaqaan marka waka nin soomaaliyeed waan nin sheegay wuxuu doonu samayn karaa isagoo xaasa ayuu gabadh kale meelaha la cararayay oo romance garaynayay dacaayad mooyaane cid kaloo iyo wadaad kasoo hadlayay miyaad aragtay wax kasoo hadlay no oo leh war gabadha dee ile dee xaaskaagii maaha noomanaad sheegin inay xaaskaagii tahay dadka hortiisa ha ku salsalaaxin waa ku taataaban cidtini miyaad aragteen may waaba kii gabadhii hani ee miskiinada ahayd ninkii ay qiyaamihii kala tageen markay inankii kala guursatay dee lalahaa ay tini beri horaanu kala tagnay ilaa uu ninkuu yidhaahdo waanu kala tagnay adigu ma odhan kartid waanu kala tagnay weydinkii ogaa wixii lagu sameynayay iyo sida laysugu tegayay shiina uuba halganka iyo dagaalka kaalinta koowaad kaga jiray yaa midda kale gabadhii xaaskiisii gabadhan uunba waayo baa gabadhanna uusanka nooga marmarinaya
قبل إن أبتدى يديك على ماذا يذا وحوي عالم كتشعلوا أيامه يا اللي سرد أنا هران ذي شيء أنا قاسو مالي ده يدرع شيء ده درع شيء ده بعده درع شيء ده لو تشر هدي لما يرد بس ويا يا قص بقى كعب ماشي دتك هذي فيمس كها دتك مرايد دواها دتك وحكبرانيين أي سدى أقولك ميان حتى وقتي أيام نحلا سعشل ده قصو دوب ترشينه استقالة ناد ننقبع عن حاجة دمبي سو استكتي وان قارق وقول جدي وقول عيا حاجة دمبي لغة أنا قد عيا تري صنع مركها مركو حليه هلا بدك بنود به حتى بين حتى هداي تاي you have a responsibility هل باكو سارن مكان عام تاي ريرنا وحاسة أي قبرنا ندف صوت لي سيد هاريكين تيسا عمرت يا very disappointing وين يا رب روح بدن يروح بيشوك تا حاسة دحقلي غير حاسة أو أفر عرورة هايستا anyway والله دس لقى ما فكرة نعكت كلا سوماليا نكيا نعكت عصمون بعد دربان كلوت ما يدك nobody thinks about قبرني هراء عروتي يدو هايسي ريركي هراء investment ككوسة ما يستاي نكيا دي لقى قاضي already مال والبلالة تاعين هن نكيا ninkan hees alaab ninka soomaaliga wuxuu doonayaa inuu sameeyo wuxuu doonayaa inuu sameeyo waa umad hoggaankii kalumay weey car wax culimo ka soo hadlay marka wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay manal oo ay gabadhi ugu dhalatay dalka aan ku suganahay Australia waxaan leeyahay abti soo barbar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeeda aan faacla ahay waayo buntaas uu bay joogtaa maxaa soo dhexgeliyay reer xaasa afar caruur haysta oo ninkii meel walba la taagan tahay wacde amyaan xishoorayn gabadhu ya oo hadhowna sheekadii ay ku sii socotay reerkii oo kaga dhabaysayba intii hore daanu runmaan moodayn laakiin hadda I am mad. I am sorry. I know that Barney. Shakala maaha. Shakala the way tie. It's my job. God damn it. Yeah. I am sorry, but I think Manal should be ashamed. I am so tired of Naq Somalia though. Intasun hos unbay usi soota. Namha hosun idisi ridaya. Hos namit kalo an farhat ku haysan unba dugu tagtaano. Inti yarayde anik bal farhat la antaas iskaga haysataaba. Maxa dugu dur tagtaan. oo aad ugu qabsataan imisa ina yar oo qurux badan Yurub joogo ay isla duuli lahaayeen maxaa reer xaasa ku geeyeenaya oo waliba xataa xaasasku way isdhaamaan oo dad baaba intay shukaasadaan isguursado la yiraahdo afar baa loo baneeyay sheekadiyada ahay every angle aad ka eegto khalad bay ahay khalad ku sax oo ku sii sax oo ku sii sax oo ku sii sax oo ku sii sax bay ahay markaasaa waliba war stop imaano diidna inaan joojino we're tired of joojin halkaa ku joojin diidna Yeah, what about government? Nobody thinks about government in Somalia. إلا ملحوظيه بعد تحنيت معوسة تحنيت إنك أرضا ضد كل قدر ما ينير مشه إنه يربع شغل تعال كسران تعسكر تعدك توجتيني وحكي قبو إنت شين عليه يو أسود تحنيت إنيسو go do something about ضد كل دور تاي لقى ما فكرة نعكت كل Somalia نكيا نعكت عصمون بعد دربان كلوت ما يدت nobody thinks about government هراء عروتي يدو هيسي نكيا دي لقى قاضي already meel walba la taagan yahay ninkii I can only imagine gabadhaasi gabadha u shiina wali ma qaba horta gabadhi markaa kale waxa laga yaabaa in caruurteedii uu iska kursanayso deeb maxay sameysaa yeah waxa weeyum wa swimming madawga waxa lagu yaqaan swimming kama yaqaanan moqti horyaarheen daanu miskiinad baskaay horta Soomaali beenowasiin miyaan hadayd